badan oo ah maanta lagu soo dhaweeyseen magaalada wasil salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu hadda war badan iyo ma furnaaniga madaxweynaha ayaa socda laakiin waxa noogu muhiimsan waxay tahay wasil hadda uma baahna dardaaran wixii shaqo looga baahnaa intii ugu muhiimsanayd horey u qabsadeen inta hartayna waxa la rabaa inay ugu kaalmeeyaan dadka deegaanka iyo guud ahaan dawladdu in ay maaragtaa khawaarijtu laga ciribtiro galmudug dhammaanteed sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan idinkaga mahadcelino shaqooyinka hore u soo qabateen haddana waxaan rabnaa inta hartay inaad nala garaangelisaan oo nimankan khawaarijta dalka nala dhaafisaan adinka oo aan ogahay inaad maaragtaa duruufo kala duwan oo adag oo laga yaabo qaarkeed inaana kaalmo badan aydnan u helin inaad maaragta ku soo hortaagnaydeen khawaarijta waxaan idinka rabnaa inta hartay inaad nala dhammaystirtaan maaragtaa nala maaragtaa gebagebaysaan saad arkayseen khawaarijtii waxaa ka soo hartay in maaragta ay xataa arigii ay murtadiinu ay yidhaahdaan oo ay maaragta xoolihii noolaa xataa ka fakan waayeen ayaad maaragta arkayseen waxaad kalood arkayseen in marastii guryahoodii joogtay inay qarxiyaan ku soo hartay oo raggii iyagu la diriraayay soo hor istaagi la'yihiin marka waxaan rajaynaynaa galmudug oo khawaarij ka nadiifa inaad qaybtiina aad hore uga qaadateen waad qaadateen qaybtan dambena aad ka qaadataan aad aa u mahadsantihiin madaxweyne